ismaqlaarag wanaagsan halkan waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kaleeto wadanka Itoobiya kooxda TPLF muddo ayay soo maamuleysay waxa ay sameeyeen inta ay maamulayeen saaxiibo kala duwan kuwaasi oo ay aaminsan yihiin dhan kasta baa noqotay ama dadkooda u wanaagsanaato ama u xumaateen iyaga abaal u galeen waa sababta keentay in qodob aad muhiim ugu ah oo dhinaca wada hadallada la xiriira ay ku dareen heshiiska ay la galeen dawladda federaalka Itoobiya qodobkaasi waxa uu ahaa qodob maxaabiista siyaasadeed sidii lagu sideyn lahaa kuwa la eedeynaya ee wadanka ka cararay faraha looga qaadi lahaa in dadka laga qaado ugu dadkaasi kelima ah ay codsanayaan in la sii daayo dadka deegaanada Tigreega ee waxa ku jira dad aan ka soo jeedin deegaanada Tigreega oo Itoobiya kale ka soo jeed ama Soomaali ha noqdo ama Oromo ha noqdo ama Bishaangul ha noqdo ama Gambeela ha noqdo ama Amxaara ha noqdo ama cid kale taba ha noqde sababta ay u doonayaan waxay tahay waxay aaminsan yihiin in muddo 30 sano ama 27 sano iyo dheeraad ay wadankan maamulayeen inay iyagu abaal aad u weyn dadkaasi u galeen ayna la shaqeeyeen kuna garab istaageen qaarkood in xitaa ay dadkoodii u gumeeyaan kuwa kaleetana inay ku garab istaageen in siyaasadoodu ay gees ka gaarto oo balaarato oo Itoobiya maamulaan oo wax badan ay qabsadaan tusaalaha ama waxyaabaha kugu filan qodobadaas mas'uuliyiinta la sii deynayo xisbiyada mucaaradka kuwii ahaa saraakiil ciidaniman ahaan jiray oo laga shakiyay iyo sidoo kale to mas'uuliyiin madax ka ahayd deegaanada kala duwan ee wadanka Itoobiya ayaa kamid wasiirro horeeto ayaa kamid xildhibaano horeeto ayaa kamid dadkaasi dhan waxa la doonayaa in la cafiyo inta xirana la sii daayo kuwa tuhunku jira ee ama la qaban lahaana faraha laga qaado oo xalay dhalay laga noqdo wixii hore oo dhan oo waxyaabaha qodobada ku dareen hadaba arinta yaab kale ee halkan aan idin ku soo gudbinaynaan idin haynaa waxay tahay ma ogtahay dadka heshiiskaas ku jira inuu kamid yahay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo xabsi hadda ku jira waxa ay TPLF doonaysa Cabdi Maxamuud Cumar rag uu kamid yahay in la sii daayo oo xabsiga laga sii daayo sababta ay u doonayaan inuu ahaa nin xilligii TPLF la soo shaqeeyay wax badan la qabtay kooxda TPLF kana shaqeeyay faafidda siyaasadooda iyo inay guulo badan oo kala duwan kooxda TPLF ay meelo badan ka gaarto sidoo kale inuu ahaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida ee xilligaas dadka qaar ba waxay leeyihiin sababta ay kooxda TPLF u doonayso Cabdi Maxamuud Cumar in la sii daayo iyaga ayuu gacantooda midig ahaa dadka Soomaaliyeedna u gumeeyay waxa suuqay u dhibaateeyay u kadeeyay u kaneeyay waa qaarkood sida ay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ama ba faaqidayay qodobkan siyaasadda maxaabiista la xiriir laakiin Soomaalidu haddii la soo daayo kuwo dhibaatooyin aad u badan deegaanadooda ka geystay dadkoodana u geystay Cabdi Maxamuud Cumar maxaad ku diiday inuu soo baxo waa inaad isu weydiisaa adigu Cabdi Maxamuud Cumar haddii uu dadkiisa iyo deegaankiisa dib u geystay macnaheedu inuu Itoobiya u xirnaado ma ah jigjigu ku xirnaan kara qabridaharu ku xirnaan kara godoybu ku xirnaan kara hargeelo ku xirnaan kara meel kale ku xirnaan kara meel kaleeto yaa wixii uu Soomaali ka galay haddii ay jirtaba cid dhaanta oo isaga dambigaas iyada ee kaga dhihi karta waxaad sameysay Cabdiyo oo waan ka oofsanaynaa oo Soomaalida waxyaabaha kala qaybsanka iyo qabyaalada iyo qurunka intay iska daayeen ya Cabdina xaqi ay ku tuhmayeen ka gudan lahaayeen wiilkoodiina noqon lahaa oo markii uu dambigaas laga oofiyo ama la cafiyo la sii deyn lahaa laakiin damiirka ah Cabdi maxaa loo sii deyn Soomaali buu xasuuqay du Soomaali xasuuqay jigjiga maxaa loogu xirwaay maxaa loo geeyay meesha uu ku xiraya maxay marna ay u dhici weyday in la weydiyo ama ay qayb ka noqoto su'aalaha maxkamadaha ee ugu badan ee la weydiinayo arrimo la xiriira wixii deegaanka Soomaalida ka dhacay muddadii isagu joogay ee waxyaabaha laga hadlayo ee qalalaasihii jigjiga ugu dambeeyay ee amniga khalkhal la galiyay dad gooni ah waxa loo sameeyay xilligaas Oromada iyo Soomaalida dagaal ka dhaxeeya waxa la sameeyay qodobo noocaas Soomaaliya canfar isleynaya iyo wax la mid ah Soomaalidu marka dadku waxay dhahaan ama Soomaalidu ku maamaada geela Soomaali ama geel jira geela wuuna kala jirtaa wuuna wada jirtaa qofka hadii uu dambi galo عدي وكجلي وفي عن إني كجودة هذا حتى عد كلا كجودة معنا ما سمعنا يو قفك عدالة درك لاتو أيو كجرا سجيب الله ظلمنا يا قفك مركع كل كا لدون ينو عدالة مرة وإن السجد دمبي اللي جويا أو ضدك وكجلي دمبي كجوستان لكن ضدك لاتو أو واحد دمبي وكجلي وسنجرين السجد ظلمنا وياه يدكي سو هدي أي دمبي عبد محمود عمر كجريان ده معنى هذا عبد عدالة مهلوي عبد عدالة مهلوي هذه حاجة كل وقته مين عدالة من أهل نضت كي سجا ود باتيجي لها يديجان كي ود بيل لها عدالة من كهلين مين هلين نضت كي يديجان من عدالة هل سجين عدالة من أهل نضين عكلا ضل منكيه كوحدة TPLF مركب حابها ياب كلو حكم إذا رج بدن وديجان ذا كلا كسر جدا كدرين إلا سيدايو لنا سيدين دونا عبد محمود عمر ما كجري دونا مسكوم جري دونا الله أعلم مامل كدولة دجان كمدحين مصطفى هجامين يو وحمل لجا ويدين دونا مثل لجا ما ويدين يو دولة دكتور بهداي جو عن سطيل لسيدا يو أنو كل كلا فيري سيدا جود أما حالات دو سيدا عيتاي أما سيء هان جرتي إنه حمل لجا ويدين بيوبانتاي ده بدلنا بحيليهن عبد سيدين تيسو ما دامونا صومالي حرنين مالن كلا دونا إلا سيدا يو عنا حمل لجا ويدين معي ده بدل ما ساعة منسى والله جاي أبا مركا إن عبد محمود عمر وصابحه والسود دايو كم النقضة ما لحظاس سياسة دا أحرن كود دجال لجوسه قبتي بالسيد داي كود دجال لجوسه قبتي بالسيد داي كود دجال كا أوجي أردقالك بحني بالسيد داي ودجال كدم بعد وجو أبي أحمد حقيقة دوين كمان وحي السجا كوري وحي داعي أو حابها وقعد كهذا وفيرين دانو وأنتو يسوي حكم الجوجي وحير دعاء وحاول كل ذي سنة ذي سنة كل هنا ووحي أنت دعاء وحي كوري مع مولدي كهرته أيها كل إنك سوي وقيب كأها أوليبا ننعيد أناها وحاول بدن وصامر كوحدة TPLF ما كوجو ليسن دوران مركز دل عبد محمود عمر وكم ديان لسوداي واحد ذكر وحيابها أي قصة مين يان أنت عسنا واحد توا سياسة annagu cidna kama naan tagin annaga waana la xasuuqay waana la gumaaday waa la isu kaayay raacay laakiin annagu cidna ka tagimayno dadkeenagi annagu soo maaragtay siyaasadannadu way caddahay dadkiina la soo shaqeeyay way nabad qabaan waanu doodaynaa waan difaacaynaa saas ayay waxay tahay waxay arrintan u sameeyeen ama ay u sameynayaan hadaba adiga sidee kula tahay aragtida qofka Soomaaliga ah meeshuu doonaha joogay Cabdi Maxamuud Cumar dadka deegaanka Soomaalida hadii uu dambi ka galay ama deegaanka uu ka galay dadkii iyo deegaanka cadaalad ma heleen number 1 hadoogo Cabdi oo cid kale ay ka fushato dana gooni ah ama xitaa adiga kaaga fuliso cadaalad ma ah sababtoo ah warba kama haysid wixii aad adigu sheegatay cidna kuma oofinayso wixii adigu aad uu kugu sameeyay cid kuma xukumayso taas horta وين لسويدية تنكلاتو هدي عبدي أي TPLF سوديسو ما هي TPLF نقول كرتا الصومالي دو سدايو كرانكوه TPLF بلادو سويدي سدايو أركرتا صورة قلمة هاي ددالك كوه TPLF محابيس السياسة دا يكون رادينيان إنه عبدي كمد نقضاء وح صورة قلمة دورك الدولة ديجان كوحمل لجا ويدين دونا مسعنا وحكمه ويدين دونا الدولة دي إثيوبيا يلا أنت جوان جارتضات كورن فسيلة دون عبدنا ضد كاسك صراع دونا يضد كلات حرب ووحل سويديني لكن أدبر الله هذا الحياة إن ضد جوني أولي بعبد كوجرا كوحدة TPLF دوري سو إني بنان كيمادان أرنت أركتيد السياسة ذي وحرينهن لفسحه محابيست السياسة ذات لفسحه النمبر 1 لوجدوا adigu laakiin sida aad u aragto halka noogu soo gudbi warkan waxa baahinaya oo aad u boonbooninaya dad badan oo dhinaca siyaasadda Itoobiya aad ugu dhundaloolo oo activistayaal ah siyaabo kala duwan qaarkood ay arkaan qaar way taageerayaan kuwo kale tan way ka soo horjeedaan warbaahinta maxalliga Itoobiya xitaa way ka hadleen arrintan iyaga oo siyaabo kala duwan oo qaar maldahan uga hadlay qaar si toos ah ay uga hadleen adigu marka sida aad u aragto هل كان نقوله ذاك وما هسنتي